السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا السلام دمان صاحب هذا كحرنا جنرال كوري إن جرها أرض هذا السلام يا كحرنا جنرال كان سلامتي دمانتين إن شاء الله كان كسي أم قاعد دنا دروس تاني كوساب سنة أمس باور بونتي 2016 أو ريفرسي نو أبو جا فصل كفون تري جرها حكي جاب دنا سؤال أو كيا لبيت كفرتنات أيام كي جاب دنا ديلا هير هذا أكتيفيتي وكوالا سؤال أنه سؤال كوساب سن حكتي يا رد مدرسي جرد الأسواق عتي عشان تعشر كوبنا iyo ardaydu waxay ka fahmeen inay ku soo bandhigaan markaas practice ka qayb practice ka en sasha go horay waxna ka rabaa inaan furno powerpoint open powerpoint powerpoint soo furo doona kadibna haday la ku raaxaa bur doona blank presentation cusub en sidoo kale waxaan bedeli doonaa ribbon display options kan bedeli doona iyo sidoo kale soo meena tabs ka soo noqon jiray meesha sl laga rabaa sorry click drop down arrow drone arrow ku dhufa doona ku xigta quick toolbar ka tagi doona kadibna waxaan ku dar doona add waxaan ku dar doona new iyo quick print iyo set spelling ayaan ku dar doonaa ardayda waxa lagu fahmaa sida kuwaas wax loogu daro sidoo kale wax badan aan ka saari doonaa dib ku jiraan in tell me bar tell me ma options oo leeyahay feature ka uu leeyahay powerpoint ku qor doonaa shape kadibna presenter aan doonaa waxa aan arki doonaa and choose shape shape aan doorado wax ka door doonaa menu ga kadibna double click aan sii doonaa meel aan u baahanahay markaas oo aan dhigayna slide ka tigi doonaa idana oo shape aan su'aal ku soo qaadi doonaa marna shape aan ka qaadanaa marna inta ka soo door doonaa sidoo kale ruler aan soo muujin marsada mastarada soo muujin doona hadii aan hore u muuqan sidoo kale zoom 120 ama 120 ayaan soo muujin doona soo dhawayn doona presentation kana shaqada marka aan dhameyno waxaan ka rabaa taa shaqada aan qabanayna qaabna aan u ekaato si simple weeyaan waana qaba kartiin san filay bin ilaal bari okay let's do now aan tagi doona powerpoint si kastaa doona shaqadii dhowr loo soo qabtay dhan okay waan qaadana si xagga uga aragno xidhana control a aniga ba canva isticmaala si aan usfuro shaqo si fudud powerpoint tik doona inta aan tik doona powerpoint 16 aan soo kici doona let's look here then marka noo soo kaco waxa ay doona plank document mention or no iska dhe inta da fiirisana soo dhawayo let's now plank presentation aku qoran plank presentation kaasan click si doona marka click markaas ino inta ay ma doona marka fulistana harbayna soo dhigto hada shaqadana qabanaya no problem diwaan kaarka doona laakiin harbayna soo dhigto su'aali aan wataan soo dhiganaya si aan helo haddii la ku run yahay si fudan ugu helo then waxaan leeyahay waa weysanaya for example oo kale waxaan geysanaya intaan kale 32 plus 28 okay okay and let's see here now okay and shaqadan bilaabi doona hadii la yiraahdo shaqada bilaabo doona biin ilaah albari shaqada ugu horreysa qabanayna waxaan leeyahay presentation software soo furay waarta soo kicinay blank presentation system soo furanay hadda shaqada soo sameeyno waaye qaybta ku xigta waxaan ka rabaa inaan bedelno adeer la ku rooyay tabiska ama display ribbon option iska inaan bedelno oo option ka tashay tabis kuwan kale inaan soo muujino oo kuwa ribbon ka aan qarino marka si shaqada soo qabanno waxay doonaa adeer la ku rooyay filartan kor u jeeda ama tobaare ugaana ku dhufan doona ama aar ugaana ku dhufan doona marka ku dhufano hadaan dul geeyntaan ku dhufan kor waa aragti tax soo baxaya wax soo baxaya ribbon display options ribbon display options kaas aan ku dhufan doona kadibna hadda wuxuu noo saaran yahay show tabs on commands waxaan saar doona show tabs on marka show tabs on la saarno waxaan dhici doona waa u jeeda wixii dhawaan kale meesha ay ka tageen oo waxaan soo haray kaliya slide show ayaan soo haray waxaan soo haray tabiska ayaan soo haray bis the next question waxa weeyaan inaan kuwaas ka tagno kadibna aan ku darno new iyo sidoo kale quick print iyo spelling aan ku darno la kadoonay soo sidaas aan u sameeyno waxaan tagi doonaa kuwaas ka hadda wax ku jiraan ka saari doonaa insha Allah taban tagi doonaa hadana ka saar okay ama waxaan dhigi doonaa inta ku dhufo ama mutimo options aan ku dhufo doonaa for example oo kale waxaan ku dhufanaa inta ama doonaa hadda oro doonaa kuwana ku jiraada waxaan ka saar remove remove hadda faaru tan aan dhigi doonaa okay ayaan dhigi doonaa okay hadan tagno haddaba intii oo xarata filaarti bisaa muuqata oo nothing appeared here ila filaartan wax ka soo muuqanaya ma jiraan waxa ku dhufanayna new ugu horeyd waatana waxa ku dareyna marka aan ku dhufanayna waxa ku xigo quick print waatana ayadana marka aan ku dhufanayna waxa ku xigo spelling hadii la cala wax kale oo si baalayna xatiig leed tell me more ama xatiig leed more options ku dhufan more commands ku dhufaleed kadibna marka more commands ku dhufato waxa si tagay halkan ay si tagayd oo wax aad u qaadad markaas aanta ku xulay kadibna aad ayaan dhigay no problem marka taasna ayadana okay shaqada kalena waa qabanay okay su'aasha kale waxaan ka rabaa tell me bar ama tell me options geeska ka muuqdaan tagno kadibna ku qorno shape press enter waxa soo baxaan aragno soo dhaweey
then go here and tell me what you wanted to do. I'm going to find it now. I'm going to shape this. I'm going to enter enter yang lainnya. So the enter makan ram hasab hai, hasab hai shape saya hasab hai. Shape kan dona kah dona? Masha raba yang kita dona. Lakin warik dona shape kah? Masha angin ini easy shape kan kah dona. Okay. Antik dona. Let's now and run aska awuran PlayStation sub simbol aska awuran ina. Ditena pahanan and kana kalanta iman doona xatiga dana option ku noqon doona aan idana shapes shapes markaan raano aan ku qorno shapes ayaan enter leenahay hadii aad wax qaldan qorto ma soo bixi doona waxba ama meel kale ay ku dhigi doona so shape wayna sidii aad qorto shapes sidii wayna u qorto okay inta markuu soo baxo waxaan u baahanahay for example oo kale this one oo kale ayaan u baahanahay for example soo dhigay oo kale waxaan soo qaadanaya kuwan ka doonta ka doora kartaa aragtidii koobadana ku jiro You can choose whatever you want. So, mid barasa nugu jirada, shape nugu jira kana kala waa emojis ka soo kala waa. Emojis ka soo qaad doona delay ilaado. Marka let's say this emoji oo soo qaadayna, deetna hal mar ama laba mar ayaan click sinana, deet hal mar ku gufina da window 11 ay isticmaalaysid. Window 10 kana kulli waxaan ka bedelaa rajeynay. Okay. Inta marka sameysano, waa ka sameysano shape key. Meel ka shape soo gali karnaa jirto, ayaan inta soo doona insha Allah delay ilaado. qaybta shape ka soo gashanay inaan tissue shape soo qaadano kadibna aan meel aan kali ku siino waa sameynayna masarada soo muuqata deysan muuqan aan la yiri dabcan masarada muuqato oo geey masarada ka soo muuqata dhinaca bidix iyo qaybtan kore ka soo muuqata waxaan tagi doonaa masarada soo muujino carabka ama taabka fiyo ayaan ku dhufadona deetina waxaan tagi doonaa ruler kisa ka tagi muuqata atay ma ku dhufana ruler masarada ku dhufana waxaan soo muuqadona masarada oo geysa kore iyo geyska soo noo soo muuqan halkan iyo halkan nooga soo muuqadonto aydan wax lagu talagalay in wax lagu hagaajiyo wax lagu toosiyo ayaa lagu talagalay waana arki doonaa hadii ilaahay musaada ka siiyo cabirkan ugu saxa lagu talagalay masarada geesaha cabirka in lagu saxo ayaa lagu talagalay hadii aad tinaas ka qarisid oo aad masarada u baahnayn isla meesha aad dartaa ku noqo kadibna waxaad tagtaa iga qaad leh kadibna meesha iga ka bixi doontaa oo dhammaantood inay ku siin doontaa okay qodob kale waxaan u baahanahay expressionkan soo dhaweeyay 120 inaan soo dhaweeyay 40 si aad u samayso barnaamijka zoominka waxaad igdaan qaybtan hoose ay tagi doontaa halkaan waxa ku qoran 100 iyo misdeetri ko ayaa ku qoran waxa sameyn kartaa kaliya inaad ku sidoo korkiisa kadib halkan aad timaado kadib inta aad ku qorto waxa u baahan tahay for example oo kale inta aad tartay kadib aad dhahdo 120 aad dhahdo 120 aad tirado kadib aad tirado okay aad dhahdo markaas kadibna suumku xuso dhawaaday 120 oo waad aragtaa haddii aad u baahan tahay inaad ka isticmaasho halkaana inta aad imaan doonta imaan kartaa qaybtan oo haya aad heli kartaa xagga uu kartaa si aad u badiso markaasna waa arto siyaadaysa markaas in xaq uu soo qaadana uu yaraanayo oo waad aragtaa okay so you can do that markaas okay halkaan ma doontaa markaas inta aan isla fahmay waxaan kala sameyn doonaa marka 120 ka dib ayaan qaadi doonaa oo waxa leena ahna horta 100 kaliye ama 100 kaba oo soo wadaaji si saac aan waarno sideetan ma seetii la xulay okay aan ra markaas inaan gudubno oo u gudubno qodobkan ugu dambeeyo oo ah waxaad ka shaqada dhameeyso oo shaqada finish gareyso waxa laga doonayaa PlayStation ama qaabkan oo kale ayaa laga doonayaa aytina leeyiri subranch qaabkan way ka diyaarinaynaa marka saan u diyaarno maxamed doona meesha inuu cusbad kan meesha uu diisnay hore oo kaysan marka la kuma noqonayno kan ayaa iska dilii doona qaybtan marka halkaas kora marka wax diliidina waxaan qabanaynaa flaart marka laba noqoto flaart marka afar noqoto gees ayaan click siinaynaa kadibna waxaan qaban doonaa keyboard kan tigi doona kadibna xari doona delete ama backspace kan taaban doona marka taabano meesha uu ka bixi doona kan kora ayaa noo saaray kan kora saan u jiidno asaga marka flaart laba noqoto ayaan qaban doonaa kadibna waa soo jiidi doonaa oo meesha u baahanahay ayaa keen doonaa markaas inta marka dhameyno meeshan kor waxa ku qori doonaa shapes ayaa ku qori doonaa marka aan shapes qorno dhammaantood kan waxa soo gaabi karnaa hadaa u baahan kana geeska u dirjino sida geesku joogaa waxaan tagi doonaa home kadibna waxaan doortaa alignment-ka waxaan geedi doonaa alignment-ka bartamaha ayaan geedi doonaa sorry bartamaha ayaan geedi doonaa bartamaha markaan keeno shaqada kooda qabtay kana xagga xogaas u dirjay kana aan qaban doonaa waa soo jiidaa markaan jiidaa flaartan dul geynaa waa jiidaa ina weyn u baahan lacala waxaan qabanaa geeskaas haddaa aragto ku leeyahay dhowr geesood u leeyahay 1-7 gees iyo leeyahay 3 kore iyo haddii la ku runyahay 3 waxaan dhamay 3 xabaa iyo leeyahay 3 kore 3 hoose iyo 2 geesaha idan haddaan u baahan xaggeena ka weynay kanan qabanaa waa jiida haddaan u baahan geeska ana ka weynay kanan qabanaa waa jiida haddaan u baahan xaggeena kala jiida kanan qabanaa waa jiida hadba dhanka ka qabarta ay ku xiran tahay soo aniga si saam deesana hadii aad marka weynaynaa inuu cabirkiisu bedelin waxa qabadanta keyboard kaga shifti kadibna oo soo jiidi doonta qoran soo jiido halkaas ka dhigi doonta kan oo afir doonta marka sayna oo soo kaga jira ka soo qaadaysa okay afirna okay
I think shaqada nala diray intaan in ahayd ayaa rajaynaya. You see all this one. Soo waxaan rajaynayaa inaad si fiican u baraysid darsigaas. Sidaas iyo waxaan ku leeyahay amaana Allah.